kadib toddobo casho ay ku dhibaataysnaayeen dad qaxooti oo tiradoodu ka badan tahay laba boqol iyo soddon qof xeebaha dalka talyaaniga o ugu dameyn markabay adeegsanayaan qola xuquuqul insaanka u dooda ayaa keenay dekad ciidamada faransiisku ay isticmaalaan oo ku taala magaalada tuulo ee dalkaas wasiirka arrimaha gudahae dalka faransiisku waxa uu sheegay in markabkaasi y u ogolaadeen inuu dekadahooda ku soo xirto kadib markii ay diiday dowladda talyaaniga oo ay qaxootigaasu xeebaheeda ku sugnaayeen waxauu sheegay dowladda faransiisku arintan inay u samaysay qaab bini-aadamnimo dadkaasuna ay ahaayeen kuwo ku xadhibnaa halkaa in ka badan toddobo maalmood dowladda faransiiska iyo adduunka intiisa kalena ay uga baqeen inay halkaa ku wada geeriyoodaan kuna le-edaan dowladda faransiiska ayaan iyada horey looga baran inay dekadaheeda u ogolaato maraakiibta qaxootiga wada haweeneyda cusuryadda ee dhowaanta ra-iisul wasaaraha ka noqotay dalka talyaaniguna waxay sheegtay inaan dalkeedu qaadi karin dad qaxooti a haatan waxii ka dambeeya waxay sheegtay sanadkan oo keliya inay soo gaareen dalka talyaaniga sagaashan kun oo qaxooti ah sidii midowga yurub ballanta ay kula galeena ay ahayd in siddeetan kun oo dadkaa ka mid a dowladaha midooda yurub loo qaybiyo waxay sheegtay inay heshiiska ka baxeen dowladaha yurubiyaanka ah ilaa iyo haddana boqol iyo koob iyo toban qof oo keliya ay qaateen dowladda talyaaniguna ay dhib ku qabto dhowrkii biloodba boqol kun oo qof oo hor lasoo gala dalkeeda dowladaha midowga yurubna aanay dhibaatadaa la qeybsan dowladda talyaaniga iyo midowda yurub ayaa indhawaalabaysayey dhibaatadanna waxay bilaabatay markay haweeneydan cusuryada qabsatay dalka talyaaniga waxaana ku dhibanaa todobaadyadii lasoo dhaafay xeebaha dalka talyaaniga dad badanoo magagelyo doona midowga yurubse waxay ballan qaadeen arintaa dhowaantan inay xal abadiya a ka gaari doonaan dowlada talyaaniga iyo hogaankeeda ayaana hata laga jeclayn dowladaha midooga yurub iyo dalalka kale o ay reer galbeedka la tahay waxaana haweeneyda lagu eedeeyaa inay u shaqayso qaabkii benise masellinigii ka talin jiray dalka talyaaniga xilligii u socday dagaalweynihii labaadee adduunku